مرشح محمد بقر احمد ايمان ورسمي او كرمير مانتا كوسو مري دانكا دامي ايا شعبك حافدان يوغو باقي اناي سي اسكودا وحوغا قبطان سي شعبك كدقاني حافدان اي اوغا ببادان وحيا لذا كدلن كرتا دانكا دامي مرشح محمد بقر احمد ايمان ورسمي وهذا الكيس سيوة تاوحا اوغا ديقاي قار كميدا مرشحين تا كترتما اي مقالة دا هرقيسا اناي سوفر قليان عود كديقان كحافداني هنيو مشرح محمد بقر احمد ايمان وحن مانتا كرمير كون نميد بلايقي دامي وينو اكسون نهايين نمعوين كينو بلامين روب كينو دين نمعاول بنسخان لي بلايقا دامي رنهان تي خاطر تيسو عاد بي وفر بادان تهي تدك حافظة ديگنا دي نمعادو دو عاد بي وكوب بادان تهي دايع فر بادان نوكا كم مغضاوة دي ويديقا عركايا بلايقي دامي عنكو سوغان نهاي run ahaantii waxa jirta dadku hadii intaani hawsh ku soo galin hadii aan iska qaban waxa dhacsay in ay balaayadii masiibadii noo soo gasho hadii imika roob kale daan waxa dhacsaa in de balaayguba jabo de uu ku soo fataho xaafadaha ee masiibada meesha ka dhacdo madaxweyne biixi ba imid laba jeer imid soo booqday oo arkay khatarta meesha ka jirta dad wuxuu ku amray dawladdi hoose inay iyadu ka sii deeso biyaha khatartaas ku iman karaysa marka run ahaantii waxaan oran kareynaa hay'adihii ku shaqal lahayd dawladdi hoose way ka gaabiyeen cid hadalkiisii wax ka soo qaaday may jirin talaba hargeysa noqday baynu arkayna marka run ahaantii waxaan faraya dadkayga xaafada daami degan inay isku tashadaan inay de runaanti iyagu isku tashadaan ay codkooda iyo mustaqbalkooda iyo masiirkooda ay iyo ayahooga ay ka tashadaan taasi jirto ay haddana imika ay doonayaan inay soo dustusaan oo de ay xaafada yimaadaan xaafada daamina waa xaafada kaliya ee marka doorashadu ay dhacso kaliya lagu soo xisaabtamo ama la xasuusto laakiin marka kale ya xafada daami waa de qashin qubkii magaalada weeyo ya qashin qubkii magaaladii noqota marka waxaan u sheegayaa in baaq dheer u diraya musharaxiinta ku soo wajahan xafada de ragoodii way u kaceen anaga aayahooda iyo masiirkooda iyo hawshooda anaga ka talinayna anaga u kacnay anuu runaantii shaqadeedii baan uga yimid markaan arkay dayaca farabadan ee xafada ka muuqda markaan arkay dayaca badan ee ka muuqda ee balayga daami aan deecidba aanay u soo jeysanayn marka shaqadeedii baan uga yimiday anaa u soo xaytay marka golaha deegaanka mar hadii uu Ilaahay ugu guuleeyo waxaan rajaynayaa hawsha ugu horeysan ku kacaya waxa weeyaan aan qabanayaa waa balaygaas oo aan tii hawsha aan hagaajiyo dhinaca kale iyaguna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda xaafada daami ee magaalada Hargeysa intan joogay dhowr meed ba macal lagu arkay madaxweynuhu noo yimid marna uu jabay madaxweynuhu noo yimid horta waxba kama qabanayo intu arkay umbuu iri waxba laga qabanaya dawladda wasana waxay tiri waxba laga qabanaya iyo waxba la yiriibadii waxa laga dhigi doonaa istaan kale anagu ismaliin istaan laga dhigeen haddana dhalinyartii xaafada iyo jiilka xaafada mustaqbalkeegi waxaan doonaa in la dhigo garoon ee koobba maantii dhawtay rabada nooga socday afartii cisho ugu horeeyay mar aan ku ciyaarno ka buuxsamay sanado badan uu naga buuxsamaa meel kale aan ku ciyaarana de horta ma hayno mudane madaxweyne waxa leenahay de mar dad maashi wax ka qabanayso de wayna garoon nooga dhigtaa oo de mustaqbalkayga aan ku ciyaarno aan de wax ku qabsano de maanta dadan xaafad kale u wareegno guriga loo xafana la soo dhacaya laakiin waxaan anagu ku nagaadeena wax xaafadeeda nin walba meeshu isuu wax ku yahay marka de xildhibaan imika wax nooga qabtay horta ma jirto intaas oo sanay de xildhibaan soo jiray de xildhibaankayga daad yar labaan isleenay maanta de hadduu insha Allah Ilaahay soo saaro de wax nooga qabtay sagaysha wax ku arkee maanta isagu wax nooga qabtan leenahay FTC adaa lagaaga sugayaa saddex sanood ka hor umbay ahayd maalintaad biyahaas balaygaad ku ballan qaaday inaad ka saarto afar ta saacadood gudood balaygaas iskuulka daamiyo wakaas wado kawaas iyo ku ciis iskuulka daamiyo wakaas wadana madaxweyne de chaarkaas iyo agagaarkaas oo dhana balaygaas ka xira ee waqtiyada qaar oo waxba ma bartaan dadka xafada deganaa aqoon la'aanta waxyaabaha ugu wacan waxa ka mid tahay balaygaas oo dhibaatadaas de jiilkii raay wax baran lahaa ka hor istaagay waddada ay u mari lahaayeen anagu waxaanu idin leenahay xildhibaanadan nin waliba de
dantiisii iyo waxaan ku yidhi wuxuu raacayaa ninkii wuxuu qabanaya anaga ninkii maanta baliga wax looga qabanaya iyo dhalinyarada mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda ka talinaya ninkaasuma anaga waxnu ah axmed nuur ciise telefishinka bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom